waxay ka ordayaan madaafiic ku soo dhacday Tel Aviv, iyada oo Israa'iilna ay weerar jawaab celina ku qaaday Gaza, halka Maraykankuna uu sii wado safarkiisa diblomaasiyadeed. Waxaana ay dagaalkan ku eedeeyeen Hamas iyo cawaaqib kasta oo ka dhalan kara. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu ku eedeeyay Hamas in ay dadka u isticmaalayso gaashaan. Dhibaato bani aadanimo ayaa ka jirta Gaza oo inta badan ay yihiin shacabkeeda kuwa aan waxba galabsan oo aan shaqo ku lahayn Hamas, waxaana loo isticmaalaa sida gaashaanka oo kale. Marinka Gaza, boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka cararaya duqayntii ugu badnayd ee ay ebid arkaan kadib markii Israa'iil ay martay in 1 milyan oo dadihi ay aadaan dhinaca koonfurta, iyadoo xaaladduna ay aad u adag tahay. Qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa hadda hooyu ah iskuullada qaramada midoobay oo buuxdhaafay, iyadoo aanay jirin wax gargaara oo soo gelaya. Xuduudda Masar, Falastiiniyiinta haysta jinsiyadda ajnabiga ah ayaa waxay rajaynayaan in marinku uu furmo si ay uga baxaan Gaza. Waxaa dadkaasi ka mid ah oo haysta baasaboorkeeda Ingiriiska, Maryam. Runtii waxaan ku jiraa cabsi. Kaliya waxaan ka fikiraa inaanan ku dhiman duqaynta ka dhacaysa Gaza. Wax wanaagsan maaha. Meel kasta oo aan tago waan ka cararaa oo duqayn ayaa ka dhacaysa. Waxaan arkay dad dhintay. Waxaa laga yaabaa in maalin uun aan ku dambeeyo sida iyaga oo kale. Runtii waa arrin cabsi igu abuurtay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan weerar ballaaran oo ka dhana Hamas oo ah dhanka dhulka, badda iyo cirkaba. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday ciidamada dhulka ee ku sugan meel dibadda ka ah Gaza. Marxaladda xigta ayaa soo socota, ayuu u sheegay ciidanka ee diyaar ma u tihiin. Toddobaad ka badan ayaa laga joogaa markii dagaalyahanada Hamas ay ka gudbeen Gaza oo ay weerareen Israa'iil, sida Be'eri. Rag hubaysan ayaa kamaradaha ammaanku ay qabteen iyaga oo wata dhammaanba hubka ay u baahan yihiin si ay dadka u dilaan una afduubtaan. Israa'iil waxay u ahayd xanuunka maalintii ugu dhimashada badnay taariikhda muddo 75 sano ah, waxaana sii kordhaya cabsida ay ka qabaan kuwa la haysto. INF habaryarteeda oo xaaladdaasi ka hadlaysa waa tan: waxaa jira caruur hooyooyin la'aan ah, waxaa jirta hooyo ay caruurtii ka maqan yihiin, waxaa jira nin xaaskiisii ay ka maqan tahay. Waan ka fikiraa waa inaan samaynaa wax waliba si aan dadkeennii dib ugu soo celinno. Baaxadda colaadeed ee cusub ee u dhexaysa Israa'iil iyo Hamas ayaa ah mid aan horey loo arag. Maalin kastana khasaaraha bini aadamku waa uu sii kordhayaa.